waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay kulan looga hadlayay abaaraha ka jira kauntiga Wajeer, kaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dawladda kauntiga Wajeer, midda sare iyo hay'adaha ka howlgala ismaamulkani Wajeer. Barsaabka Wajeer Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa ka hadlay kulankaasi isagoona sheegay inay wadaan dadaallo lagu caawinayo bulshada. Barta waqtigan na hayso waxaan aad iyo aad aan ugu farxay dadka ka soo qayb galay, hay'adaha ka soo qayb galeen, national government iyo dad kale oo badan oo jecel dadweynaha in loo gargaaro waqtiga dhib ay qabaan. Waqtigan dhib weyn ayaa jira, waad ogsoon tihiin. Sanad roob ma aan helin annaga, cawska iyo daaqa wuxuu ahaa kii baxay 2 sano oon soo dhaafnay. Marka aad iyo aad bay dadku u liidan yihiin, xoolahoodina waa liidan yihiin. Walow meelaha ugu daran waxaa ka mid ah Wajir West, Eldas iyo meelo kale oo badan. Tiideed waxay sababtay dadkii Wajir West joogay in ay galaan Wajir South. Wajir South oo iska dhib badan oo iyada nafteedaba dhib u haya ayaa dhib kale loo keenay. Marka waa mahadsan yihiin dadka ku nool dhulkaas oo walaalahood soo dhaweey, khayr Allah in siiyo ayaanu leenahay. Marka waxaan doonaynaa in annagana wixii Allah wixii tabar ah amaba countyda noqota ama hay-adaha amaba dowladda sare waan is wada kaashanay. Waxaan doonaynaa in maaragtay aanu wixii aan hayno oo hanti ay aan isu keenno oon u gargaarno dadkeena. Dadka hadda waxay u daran cunto iyo biyo. Marka cuntada insha allah brito ayaa la bixinaa, insha allah meesha orrexay baa lagu bixin doonaa, gawaarida kulli meel walba loo diri doonaa. Marka waxaan doonaynaa marka cuntada iida in marka staffka qaybin doono cuntadaas dadka ay gaarsiiyaan, oo maaragtay dadka aan laga iibinin cuntada waa bilaash. Midda kale xagga biyaha waad ogsoon tihiin, 6 bilood ayaa biyo la dhaaminay. Marka dhibaatayaal badanaa iska jiray, gawaaridii way duqoobeen, waxaa waaya mashiimihii waxaa waaya iyagana 24 hours 24 saac bay maaragtay shidan yihiin, way jabayaan. Marka dhibaato badan baa dadka soo gaartay countyda nafteeda. Wixii lacag ahay waan dhamaynay, hase ahaatee haddana lacag baanu 40 million ayaan u garanay in idaarada biyaha lagu kordhiyay waxay haystaan. Marka 40 million waa diyaar, waxyaalo badan baa lagu qaban doonaa. Waxaan doonaynaa marka lacagtaas ka mid qayb ka mid ah waxaa la geynaa meelaha ugu dardaran boohoyaalka dadka iskugu imaadeen ayaa la geynaa, iyo meelaha kale oo dheedheer okolot petrolka ama dieselka meeshaana laga qaadaa waxaa la geynaa Butte ama Badiif okolot ayaa la geynaa. Bedelkii gawaarida ay soo doonan lahaayeen maxaa la dhahaa shidaal, halkaas baa loogu geynaa. Waxyaalaha kale oo mashiimaha halaabeen iyagana spare partskooda waa la soo iibinaa, degdeg baa lagu soo iibinaa, waa arrin emergency ah. Marka saas inay dadweynaha ogaadaan ayaanu doonaynaa. Senatarkii hore ismaamulka Wajeer ayaa dhankiisa sheegay in ismaamulka Wajeer lagu caawiyay 15 million oo abaaraha wax looga qabanayo. Shirkan saad u ogtihiinba wuxuu ahaa shir looga tashanayo dhibaatadan maanta abaartoo taagan, sida ay wax u yeelaysay shacabka waddanka degan iyo taladeeda iyo xaaladda say maanta marxaladda meeshay marayso ayaa la rabay in lagu kala warqaato. Wajir County maanta waxay ku jirtaa countyada xaaladeeda ay xun tahay xagga abaaraha. Hasi kala darnaatee meelaha Eldas ka mid ah ayaa ugu khatarsan saad u maqlayseen, iyo Wajir West. Wixii countiga ay qabanayso oo xagga biyaha xaggooda ah ama xanaanada xoolaha ah
أما دوين تودا بقى حاجة فيدنا ريجا حيالها لقى وده هذا حاجة علمي جبا أنت سектор أو نلاش شدات كل حيريرو يا لوجا وده هذا ليه شغل بدنا نوالجا سوق بتي إن بدنا هددات كويتة بيلسين هما أنت قاعد بدنا باجرتا حلي ببي لولا إياه تكي ببي هي لا خطر بالوجو سجاي إلا هي وبقى عن تيسا يا لقى درجة إلا هي بمرت برينا إنه شاب خير قبى قعنت ما بعرف إلا هو نسيه يعني إلا هي كبرينا كسوكو هيا ده الدولة أنا نهين يكو الدولة دقيبة وده هذا الكود ما أنتوا حكسوا بحيين سيد وجودك دكسيه بدن ويجن جوده هيسا لجارسيو أدي راشين تهاي أدي بيئة تهاي ده ذلك إن كورلوسي قادو يا لقط على جلعي أدي أنك هذا لو National Drought Management Authority هيا ده أنا جا أمبورد ديركتور كقاعي وحن ما أنتوا جود دغني لعجاري سوشن يتوبن مليون والعكس كينيا يعني جو ما أرت دغني وجا كاونتي ولي بقى يدو لغة عوينة يو حقا فيتناريقا يو حقا عيلاشا تيم يدو ما عرقتي دي اعترك أسامينا يو يو دي اعترك كالو حقا قلبك وحي ماشيمها إلاقي هنا مع عيلاشا سيدي بامبيا دا وحيالا يري رو فضوط سي اغودك دكسية بدن إنو ما عرقتي للاقارو تاسان ما انت اغودك ني اسكو سو وضا دوبو اسما مولكا وچير ايا حليقان وحا لقدري ميا بيولان مسلح عبدي تلفيشن كا NFD gudaha ismaamulka wajeer